Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa habeenimadii xalay ahayd mar uu khudbad ka jeedinayay xaflad ka dhacday xarunta qasriga madaxtooyada ee Villa Soomaaliya ayaa waxa uu sheegay in banka adduunka ugu deeqay Soomaaliya 54 milyan, taasi oo uu sheegay in xukuumadda dowladda federaalka ee Soomaaliya ay lacagtaasi ku dabari doonto baahiyaha gaarka ee arrimaha bulshada iyo sidoo kale ta xukuumadda. Ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre sidoo kale waxa uu sheegay lacagtani qadar ka dhan 54 milyan inay qayb ka yihiin maadaama ay dowladda federaalka ee Soomaaliya tahay dowlad federaalisma maamul goboleedada hoostaga dowladda. Xafladan oo ah daahfurka lixdan guurada qarannimada iyo xorriyadda Soomaaliyeed iyo astaanta midnimada oo ay qayb ka yihiin dadkan Soomaaliyeed ee hortiina taagan oo loogu talagalay maalmaha iyo bilaha soo socda inay qabtaan shaqo mug leh oo 6 sano kadib maalinta dhalashadeenna la soo gaaro 26 Juun inaan dib ugu eegleeri karno taariikhdii aan soo marnay, tilmaamana ka bixin karno meesha dalku uu joogo iyo meesha aanu socono. Sababtu waxa ay tahay sida dhaqankeenu yahay, waxaa la yiraahdaa sida wasiir Baylay baray, 15 jir waxa la cunin, 20 jirna ha la baratamin, 14 jirna ha la legdamin, 60 jirna ha la garamin ama ha la fadhi ku dirire. Waayo wuu kaa gar helayaa haddaad 60 jir la garantay. Su'aasha aan isweydiinayna waxa ay tahay, waxaan jirsannay 60, waxaan soo gaarnay waqtigii aan laynala garami karin, waqtigii aan garta heli karnay, waqtigii macnaheedu uu ahaa in caqligeennu uu buuxsamay. Waxaa la rabaa marka maadaama aan 60 jirsanayno inaan isweydiinno 60-kii sano lasoo dhaafay maxaan dhisannay, maxaan dhiganay, ama maxaan dhumannay. Waxaa la rabaa 60-kii sano lasoo dhaafay inaan taariikhdeenna dib u yegleelno oo aan niraahdo waqtiga taariikhdeennu ay igu mudnay, ugu muunad wanaagsanayd, kulligeen aan dib u eegno waqtiga isaga ah maxaan ahayn, maantana xaggeenu joognaa, waqtigaa maxaa inoo hagaagsanaa, maantana maxaa inaga hadlaysan, waqtigaa maxaa keenay inaan nahay ama nah ahayn dal dunida laga yaqaano, dadkiisa la ixtiraamo, loo soo shaqo doonto dadkoodu aanay qaxin, maantana maxaa naga dhigay inaan nahay dad Soomaaliyeed oo dalkooda ka qaxaya weli. Waqtigaa isagaa dalkeennu wuxuu ahaa amni, waxaa jiray midnimo, waxaa jiray qarannimo, waxaa jiray hammi Soomaalinimo oo ummadda Soomaaliyeed isku hayay, waxaa jiray dad Soomaaliyeed oo aaminsan sida keliya oo Soomaalida lagu hirgelin karo xooggooda inay tahay iyagu inay Soomaalinimada ka shaqeeyaan. Qarannimada qabyaaladda ka xoog badnayd, dowladnimada ayaa laga hormarin jiray qofnimada. Magaca iyo taariikhda iyo sharafta Soomaaliyeed ayaa laga hormarin jiray danta gaarka. Cadaaladda ayaa laga hormarin jiray eexda. Midnimada ayaa dhiigga loo shubi jiray. Dalka nafta loo huri jiray qaran dumis lama ogolayn, eex iyo qabyaaladna lama ogolayn. 60 sano kadib waan soo gaarnay waqtigii aan garta nala ka helayn haddii aan Soomaali nahay. Waxaan isweydiinaynaa maxaa nala ka rabaa?
qaar baa aaminsan in wax cusub nala ka rabo may nala kama rabo. Wixii duqda ahaa oo duqoobay oo sharafta lahaa oo aan soo marnay inaan dib u noqono unbaa nala ka raba. Waxaan nala ka rabaa inaan aqbalno, inaan fiirino wadamada nala midka ah oo 60 sano xorriyadda haystay meesha ay joogaan annaguna meesha aan joogno. Waxaa laga rabaa qof walbo Soomaaliyeed in qalbigu xanuuno marka uu dareemo in nala ka tegay. Laakiin waxaa la rabaa inaan ognahay inaan meeshii iyo meel ka wanaagsan gaari karno, laakiin keliya ay rabto in dib loogu noqdo wixii wanaagsanaa oo na gaarsiiyey meeshii nala ku yaqaanay. Maadaama maskaxdeennu ay 60 jirsatay, taariikhdeennu ay 60 jirsatay, dib aan soo aragnay kala qoqobnaan iyo qabyaalad iyo musuqmaasuq iyo dalkoo lagu danaysto dhibka ay leedahay aan soo aragnay. Maadaama dhallinyarada dalkan 75% ka ah ay naga sugayaan inaan mustaqbal u samayno, waxaa la rabaa inaanan marti ka noqon qarannimadeenna, inaanan markhaati ka noqon in dowladnimadeenna la wiiqo, in cidna aanay aqbalin inay fiirsato qof ka shaqaynaysa inay dalka dumiso. Laakiin kulligeen aan wada aqbalno dalka inaan wada leenahay mucaarad iyo muxaafid, dowlad goboleed iyo dowlad federaal, dhallinyaro iyo waayeel, rag iyo dumar, inaan cidina aanay cid kale ka lahayn dalka, dalkana aan wada leenahay uuna naga wada dhexeeyo mas-uuliyaddiisuna ayna saaran tahay kulligeen. Raggii iyo dumarkii Soomaaliyeed oo qaarkood taariikhdoodu weli ay buugta ku qoran tahay, iskuulladana lagu dhigo, hamigoodu wuxuu ahaa markii ay xorriyadda naftooda ku bixinayeen in dalka Soomaaliyeed uu noqdo dalalka dunida ugu horeeya mid ka mid ah. Inkastoo aan dhib soo marnay, weli waxaan aaminsanahay in dadka iyo dalka Soomaaliyeed ay ka fursad badan yihiin dalalka dariska ah iyo dunida inteeda badan, keliya haddii aan midowno, qabyaaladda dhinac iska dhigno, adduunyada inaan wax ka sugno aan iska dayno oo annagu aan gacmaheenna ku shaqaysanno, khayraadkeenna annagoon qarankeenna iyo dadkeenna ka qiyaamin aan la soo baxno, isla xisaabtan dhab ah aan ku shaqayno, qofku uu shaqeeyo habeen iyo maalin si aan dunida ula tartanno, adeegyo aan u samayno carruurteenna, caafimaad iyo waxbarasho, dhisno bulsho caafimaad qabta, bulsho aqoon leh. 3 sano ka hor qofna maanay ku fikirayn inay imaanayso dowlad awoodda bil walba inay qof walba mushaarkeeda siiso, ciidanka dib u habayso, dalka deynta ka cafiso. Awoodda iyo sharafta iyo qarannimada iyo magaca ummadda Soomaaliyeed dib u soo noolayso. Qofku uu ku qanco Soomaalinimadiisa. Jid adag baa naga horeeya, laakiin 2 sano iyo bar ka hor ayaan u sheegay shacabka Soomaaliyeed inay naga horeyso meel barwaaqo ah. 4.5 milyan oo ugu horeysay Bangiga Adduunka caawa ayuu ku soo diray akoonka dowladda Soomaaliyeed.
horaan u sheegay inaanan rabin inaan malaayiin ka shaqeyno laakiin inay billions of dollars ummadda Soomaaliyeed gacantooda gasho ganacsato dhalinyaro rag iyo dumar haddii laakiin aan aamino inaan isku filannahay annaguna aan ka shaqeyn karno halkan aan taagannahay marka waa bilowgii qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed lixdan jir kadib markii aad noqotay dib isu xisaabi maxaa dalkaad u qabatay maxaad u qaban kartay haddii aad wax u qaban kartay oo aadan u qaban iyo haddii aad u qabatayba caawa aan ka bilowno haddii aad tahay wasiir inta aan la gaarin 26-ka juun qurxi wasaaraddaada haddii aad tahay agaasime qurxi wasaaraddaada haddii aad tahay guddoomiye degmo qurxi meesha aad ka shaqayso haddii aad tahay ganacsade dhis jidka ganacsigaada hortiisa ku yaalla haddii aad tahay degmo nadiifi xaafadaada haddii aad tahay dowlad goboleed intaasoo kale samey ballanteennu waxay tahay annagoo lixdan jirsanay iftiin dowladnimana u muuqdo.